madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya cabdulfataax qaasim taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal cabbaas amiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya wakiillo matalaya dowladda turkiga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka turkiga ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay saraakiil iyo saraakiil xigeenna ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya kuwaas oo ay tababaraysay turkiga ciidankii tababarka qaatay ayaa ku soo bandhigay munaasabadda gaadakacyaar ay ku muujinayeen awooddooda ciidannimo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal cabbaas amiin ayaa bogaadiyay ciidankan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan cabdulfataax qaasim ayaa ku dhiirigeliyay ciidanka gudashada waajibaadkooda qaran inaan walaalaha ciidamada maanta qalinjibinayo iyo kuwa kaleba u dardaarmo waxa ugu horeeya waxay tahay maanta waxaad aragtaan quruxda qarannimada ay leedahay waadna kala saari kartaan farqiga uu leeyahay qurunka qabyaaladda iyo quruxda qarannimada mudane madaxweyne markaad siisay fursadda dhallinyarada soomaaliyeed waxa ka soo baxay waxay yihiin ciidamo taya leh hoggaan taya leh isla markaana fahansan nidaamka dawliga iyo ciidannimada iyo qarannimada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo gabagabadii munaasabaddan soo xiray ayaa yidhi afartii sane ee ugu dambaysay dowladda maxamed cabdullaahi farmaajo uu madaxweynaha ka yahay waxay ku guulaysatay dhismaha ciidan qaran waxaana muuqanaysa ifafaallo ku aadan soo laabashada ciidankii waa la odhan jiray libaxyadii geeska waad dhaarateen waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan naftiina inaad u hubaysaan dhibaato badan aad u martaan dhiig aad u daadisaan inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay markaasaad ka baxdeen magacaaga shaksiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba waxaad u gudubtay qaran waxaad difaacaysaa qaran waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniyad cabdishakuur shaashaa warbaahinta city muqdisho